ciidan kan oo ay tiradu gaarayso ilaa 300 oo kamid ah ciidamada commandoska gorgor guutada shanaad isla markaana in muddo tababar ku soo qaadanayay dalka Turkiga waxay maanta dib ugu soo laabteen dalka iyaga oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadir Cadde si haya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar dambe taliyaha ciidanka xooga dalka General Odawa Yusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa ku sugnaa madasha lagu soo dhaweeyay ciidamada commandoska gorgor General Odawa Yusuf Raage taliyaha ciidanka xooga dalka oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweeyay ciidankaasi waxa uu kula dardaarmay in aqoonta iyo tababarada ciidanka ay soo barteen ay dalka wax ugu qaban doonaan waxaan rajaynayaa ilaahay ciidankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed mid aad ku anfacdaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed mid aad cadawga iyo dhibaatooyinka umadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dul qaadaan oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu qof walba muwaadin oo isku hadlay karo aad iyo aad u mahadsanahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiina iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan iyo guud ahaan saraakiisha kale runtii waxa ay dadkan noo qabteen wax af lagu soo koobi karo ma ahan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen kuwa xusiisnaada marxaladii kala duunaya ay soo mareen iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkan u taagan tihiin si hayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar dambe ayaa ciidanka tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ee maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kula dardaarmay in ay ka soo dhalaali doonaan waajibaadka ay soo guteen waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheedu waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiina ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed inaan idinku soo dhaweyno ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhawaada soo dhawaada insha allahu tacaala dufcooyin idinka idinka horreeyay ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhaweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya kuwaas ayaad ka mid tihiin insha allahu tacaala ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed cumar maxamed soomana universal tv muqdisho